kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaad barnaamijkanie beeraha oo xilligan oo kale ka dhagaysataan rediyo hargeysa toddobaadkana dhegaystayaal waxaanu ku soo qaadan doonaa maaraynta dalagga goosashada kadib waana taxanihaynay shanaad ee aanu kaga hadlaynay barnaamijyada waxbarasho ee halkan aannu idiinka soo gudbino dhegaystayaal toddobaadkan waxa aad ku maqli doontaan maaraynta dalagga goosashada kadib waxaana barnaamijkan si wada jir ahaana u soo saaray wasaaradda horumarinta beeraha reedo hargeysa iyo hay-ada cuntadaiya beeraha u qaabilsan qaramada midoobay ee fw waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah daad xuseen rmaalaynta goosashada kadib waa nidaam lagu maaraynayo oo lagu qalajinayo lagu kaydinayo <xedit> laguna rarayo dalagga beeraha kadib goosashada muhiimadda maalinta dalegga kadib ayaa la aasaasay sanadihii lasoo dhaafay waxay xoojinaysaa arintani silsilada waxqabadka ee wax soo saarka isla markaasina waxaa loo baahan yahay mar walba dadka waxbeeraa inay ku baraarugsanaadaan in ay soo saaraan daleg badbaadsan oo nadiifa oo bad qaba si suuqyada ay u geynayaan iyo adduunka kale ee la geynayaba ay u gaadho cunto sugan oo nadiifa oo aada iyo aada ugu wanaagsan caafimaadka dadka marka lasoo koobo beeraha maaraynta waxbarashada ama aqoonta beeraha kadib waa marxalado kala duwan ayuu waxsoo saarku soo maraa ama dalaga beerahu soo maraa isla marka la goosto oo ay ku jiraan qalajinta nadiifinta kala soocidda qiimeynta daablista ama soo raridda iyo waxsoosaarka oohalka ay a bilaabantaya kadibna waxa lagu dhaqaaqaa talaabo kale oo ah baakidaynta amaba qasacadaynta marka dhinaca warshadaha la isticmaalayo sidaasi daraaddeed waxaanu odhan karaa waa dhammaan shaqada ka dhacda wakhtiga goynta ilaa cuntooyinku ay gaadhayaan macmiilkii loogu tala galay intaa waxa sii dheer maaliynta goosashada kadib waxa ay ogolaanaysaa qorshe wax ku oola oo ku saabsan si si waarta loogu maareeyo ama loogu maareyn karo ilahooda mustaqbalka si kale haddii aanu dhigno iyada oo loo marayo maalinta waxsoo saarka Kedib, ta laabo, hadda, inta, lugu, chiru, xalega, kadib tallaabo ayaa hadda la qaadi karaa si deegaanku uu u joogteeyo aqoonta jiilasha mustaqbalka ee jooga deegaanada iyo dhulka wax laga beero inta lagu jiro xilliga goosashada kadib halwadeenada iyo soo saarayaashu waxa ay xoogga saaraan ilaalinta tayada tirada iyo badqabka dalarka tan macnaheedu waa in la hubiyo in qoyaanka wasakhaynta iyo cayayaanku aanay saamayn ku yeelanin ama aanay ku yeelan doonin tayada geed midhoodka ama firileyda ama badarka qofba si uu yaqaano si aad u maarayso dalga goosashada kadib waa inaada ogaataa badeecooyinka noocyadooda kala duwan adiga uo adeegsanaya isticmaalka habboon ee dalaga loo badbaadiyo isla markaasina looga ilaaliyo dhibaatooyinka adigoo ilaalinaya xaaladda deegaanka iyo heer kulka cimilada oo mar walba niyada ku haya shuruudaha kaydinta iyo farsamooyinka kale ee casrigaah waa inaad mar walba maanka ku haysaa waa inaad ka shaqaynta shuruudahaasi iyo daaweynta iyo farsamooyinka casrigaah intaba waa inaad ku dhaqantaa markaaad tallaabooyinkaa qaadana waxaa hubaala inaad soo saarayso dalag badbaadsan oo caafimaad qaba oo adigana aanu khasaare kaa gaadin isla markaasina suuqyada aada u iibgeynayso uu kala kulmo dalagaagu markaad dibadda u dhoofinayso iyo markaad gudaha ku iibinaysaba inuu noqdo dalag aad iyo aada u fiican oo laga soo shaqeeyey oo tacab aad iyo aad u fiican la geliyey soomaalida arrimaha ay had iyo jeer ka walacsan tahay waxaa ka mid a maaraynta lumidda goosashada weli waa ay badan tahay arrintaasi inkasta oo ay jiraan dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in lagu yareeyo khasaaraha la galay tirada ايضا ايضا وحسوساركا وحنا لغولميا مام الحمو قوس الشدة كتب او ددكا اي كحرن هدبا تبها اي حرف ده ايادك سدان نظامكا قوس كتب خساره وحا او دعا مركا قيد السعودكا وحق بذيضة نظامكا انسيها بون لو بنين قوس الشدة قلت شنتا كهر waxaa loo baahan yahay in aad diyaartahay marka hore adiga oo farsamadaadii iyo khabradahaagii iyo waayaargnimadaadii dhinac beeraha adeegsanaya isla markaasina ay diyaar ku yihiin gaadiidkii kuu qaadi lahaa iyo halkii aad ku kaydin lahayd oo aada soo diyaarisay waxyaabaha ugu waaweyn ee keena khasaarooyinka waxaa ka mid a heerkulka qoyaanka iyo cayayaanka alaabta la keydiyey inta ay gacanta ku hayaan gaadiidku taana waxaa loo baahan yahay inaad mar walba ku baraarugsanaato sidii aadu ilaalin lahayd tallaabooyinka loo baahan yahay maalinta goosashada kadib marka aada daliga goyso waa inaad hubisaa in daligu gaadhay qaangaadhnimadii iyo xilligii loo baahnaa in la gooyo adiga oo markaad goynaysa lafteeda aada iyo aada uga fiirsanaya oo taxadir aad u fara badan samaynaya kadib waxaa kuxigaysa tumidii tumida marka aada tumayso waa inaad ku tuntaa meel nadiifa oo aan يد لحين، هو نرجع لحين، هو أصفى عن، وقضي يارسي سيل. تاسنا واحد كنيسة إنه صباح دارجادي أضافي عن كتبنا واحد كالاساريسا سا مرها أنتي بسلاتي و أنت أنا طوميني ايو أنت أنا آه ولصفي عن و بسلان إيوه قلرين كتب واحد حراني سا وله صباحي سا أنت بسلطتي و أصفى عن الطميني سا كتبنا أضنا نضيف أو هو بسنة يا طلقوا ينو نضيف هاي أو باركي إيوه وسخدي كله ونضيف كي هاي

ku qallaji dalaga meel ku habboon oo loo baahan yahay in dalagu uu ku badbaado ku kaydi dalaga aada soo saartay meel qabow oo ku wanaagsan kaydinta dalaga oo ka ilaali meel ay biyaha iyo qoraxdu biyaha iyo qoyaanku ay ugu soo galaan caqabadaha maalinta goosashada kadib ay la kulmaan soo saarayaasha ganacsatada iyo ku wax iibiya mar walba waa mid jirta waa kuwan qaar ka mid a arrimaha saameeya ama saameynta ku yeelan kara maalinta goossasada kadib qalabka beerahu way adag tahay in la helo la-aanta kaabayaasha dhaqaalaha aqoonta saxdaah iyo farsamooyinka saxda ah ayaa si weyn saameyn ugu yeelan kara wax soo saarka taasi oo ka dhalan karta dakhliga maalgashiga abuurka baxriminta iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah soo goynta ka hor ayaa taasi waxa loo baahan yahay in aad iyo aada looga taxadiro oo aada si fiican ugu diyaar garowdo arrimahaasi oo dhan si aan khasaaro kugu dhicin beeralada yaryar taageero la-aanta dhaqaale waxa ay jabin kartaa ama ay hoos udhigi kartaa noloshooda waxaanay jabin kartaa niyadooda goynta hal sano oo liidata ama waxsoosaarka hal sano oo liidta waxay u dhigantaa luminta kaydka tobaneeyo sano oo luma taasi waxaa lagaga horteegi karaa iyada oo la maleeyo nidaamyo googoosah oo sugan oo aamin ah oo lagaga badbaadi karo arintaasi dhaqaale xumadaah taageerada dhaqaale ee ururada aan dowliga ahayn iyo hay-adaha dowladda ayaa sidoo kale bixin karaa farkiga ay u baahan yihiin beelaleydan beelaleydani si ay u helaan howlgal guulaysta oo waara waxaana loo baahan yahay markay dhibaatooyin soo gaadhaan dadka beelaleyda ee muruqmaalka in la kabo oo gacan la siiyo si aanay wax soo saarkoodii halkaa uga joogsan bedelista farsamooyinka ayaa qayb weynka a maalinta goosashada kadib farsamooyinku way ku adkaan karaan soo saarayaasha kuwo waxaya iyo kuwa ganacsatada iyo kuwa iyagoo wax soo saara, kua, saara intaba waa inay la socdaan gaar ahaana marka ay ku xidhan tahay la-aanta taageera dhaqaale caqabadda kale ee ugu weyn ee soo foo saarta dadka beeralida waa isbeddelka cimilada oo laqabsigeedu uu dhib ku noqdo iyo u diyaar garowga aafooyinka dabeecigaah sida abaaraha daadadka duufaanada iyo kuwo kale oo fara badan oo dadka beeraleyda soo wajaha taana waxaa loo baahan yahay in had iyo jeer cashar laga siiyo dadka beereleydai ay waxkaga baranayaan sidii ay ula qabsan lahaayeen cimilada saameynta maaraynta goosashada kadib maamul xumo ayaa hadiyo jeer ay ku dhacdaa taasi marka lagu guda jiro xilliga goosashada waxaana ay yeelan kartaa saameyn daran oo dadka beeraleyda niyadjabisa isla mar ahaantaana luminta dalaga kadib waxa ay si weyn u saameyneysaa dakliga beeraleyda qorshaha qayb ka mida wax soo saarkooda iyo tayada hoosu dhaca badeecooyinkooda ayaa ka turjumaya luminta dakhligooda tani waxa ay sii xumeynaysaa waxay sii kordhinaysaa xaaladaha saboolnimada ah ee beeraleyda yaryar iyada oo abuuraysa dhibaatooyin xagga maalgelinta noloshooda iyo sidoo kale sabata bixinta qoysaskooda iyo baahiyahooda saamaynta kale ee ugu daran waa maamul xumo in badarka ama firilaydu ay wasaqoobi karaan qashin ay yeelan karaan ayaanana ay cuni karaan taasi oo ku timaada inta badan mas-uulidaro haddii aan dalaga meel fiican lagu kaydin marka lasoo gooyo ee la tumo ee la kala saaro taasi ayaa loo baahan yahay dadka beeleliida ya had iyo jeer inay maanka ku hayaan oo ay aada iyo aada aad ugu baraarugsanaadaan ahamiyadda maalaynta goosashada kadib maaraynta saxda ah ee nidaamyada goosashada kadib waxa ay noqon kartaa caawimaad weyn oo xalinta arimaha kala duwan ee bulshada iyo dhaqaalaha ah badbaadada cuntada waxaa lagu sugi karaa iyada e oo laga ilaaliyo badarka ama firilayda in la dhigo meel ay kuwa soo qoobi karaan caarada iyo dulimaduna ay ka gaari karaan korarhka macaashka beerelida ganaxsatada iyo kuwa wax soo saaraaba ayaa waxaa sidoo kale la arki doonaa marka wax laga qabto khasaaraha soo gooshasada kadib taasina waxay aada iyo aada ugu fiican tahay mar walba beeralidu inay noqdaan kuwo aqoontooda iyo kartidooda iyo muruqooda meel isuogeeya oo soo saara dalag badbaadsan aan khasaare marnaba kasoo gaadhin tdtaa barnaamijkini beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa tan iyo kulankeena dambe waa aniga daawd xuseen xiirey iyo sacad axmed aydiid oo dhammaantiibaydin leh nabadgo